aniga Governor Mandera arinta waxaan rabaa maanta inaan ka yara hadlo arrimaha dhibaatooyinka duulimaadka ayaxa oo saxriirta ah oo hadda muddo hal week na soo gaaray county-ga Mandera oona ka imaaday dhinaca wadanka jiiraankeena iyo walaalayaasheena Soomaaliya oo dib weyn hadda u geystay degmooyin badan oo county-gan ka mid ah arintaas oo annaga aan ka codsanay dawladda dhexe inay gargaar na siiyaan oo ay gacan qabsi ay ka geystaan oo xoog leh maadaama aanan dawlad goboleed haddaan nahay aan quwadaanada iyo moogta tacliinta cilmigaas maadaama ayna soo marin hore aanan u lahayn waxaan ka codsanay dawladda dhexe inay gargaar na siiyaan oo arinta aan hortag weyn aan ka sameeyno nasiib xumo gargaar kuma nagama soo gaarin dawladda dhexe hasi ahaatee county-ga Mandera dadaal badan bay samaysay ministry-ga arinta ay ka qusayso Ministry of Agriculture and Livestock waxay sameeyeen yani dadaal badan oo ka mid ah in ay xala buufiyo meelaha laga gaari karo oona saddex qayb oo team la sameeyay teamamkaas oo moogtahay qayb ku kala maqan county-ga Mandera oona daba socod ku jiro meelaha lagu sheego dhan dadaal laga sameynayo inkastoo dadaalkaas iyo sida moogtahay xooga ayaxaas uu leeyahay aysan islahayn maanta waxaan bixiyay press statement oo aan ku talagalnay in dawladda dhexe ay arintan gargaar weyn naga siiso alxamdulillah sidaad ba ogtihiin muddo dheer baan abaar aad u weyn aan soo marnay roob sida roobka xilligan aan helnay nama soo marin muddo aad u dheer mar inta dadka ay calaacalayeen waxaan lahaa gabanaha haddaan ahay ilaahay mahad ha loo celiyo roobka weyn oon aan helnay dhibka hadda imaadana dhib ilaahay dhinaciisa ka socda waaye waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool county-ga Mandera in quraan meel walba laga akhriyo allabarina la galo oo ummaddan guri walbo fadhi walbo tuulo walbo inay quraan akhriyaan oo aan ilaahay ka barino because xooga keliya oo reebi karo xoog ilaahay waaye annaga dadaal binaadin aan samayn karnaa dadaalkaas wuu iska yaryahay wax la sheega ma dhamo midda labaadna waxaan rabnaa dhib walbi dheef walbo ilmaadin ilaahay lagu mahadiyo badbaadkan ilaahay la weydiisto dawladda dhexe waan codsanay waan u sheegnay markaan warbixinta ugu horeysaan bixinay in arintan aysan ku ekaan doonin degmooyinka Mandera iyo Wajeer oy u gudbi ayaxaas u gudbi doono county-yaasha kale sida Marsabit Isiolo hadda sida naloo sheegay uuna gaaray Marsabit Isiolo Samburu Meru Kirinyaga Laikipia oona u sii gudbi doono meelaha kale dawladda dhaxana sida ugu badan marka dhibaatooyinka laga soo sheego qaybahan deganahay sida NFD dadaalkoodii uu iska gaaban yahay waxaan ilaahay ka baryaynaa inay u arkaan dhibka sidaan u sheegnay inuu yahay oo dadaalkan ay ku daraan in laga hortago arinta inay dhib weyn u geynin wadanka idil iyo meelaha kale oo cuntada Kenya ay ka baxayso marka insha Allah taala warbixintaas aan maanta bixinay dadaalka dhinaca county-ga shicibkaanada waxaan u sheegaynaa intuu ilaahay na gaarsiiyo dadaal ah wax qabsi ah waan sameynaynaa tabartaanada iska yar waxay u baahan tahay xoog aad u weyn oo dawladda iskaashata ay wax ka qabtaan maahan wax hadda qayb yaroo dawlad goboleed wax ka qaban kara maahan marka insha Allah taala press briefing kaasaan bixinay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in dawladda dhaxana ay na dhageystaan dhibkana siduu yahay u arkaan dadaalka laga rabana ay ku soo daraan laakiin annaga insha Allah taala ma fariisan doono tiimo badan aan lagu dari sumonka buufin lahaana waan ku soo daraynaa orderka maanta la bixiyay waxaan rajaynayaa beri galabtii meesha ku gaartay inay soo gasho dadaalkan aan ku sii darno annagoo iskaashanayna shicibkaanada insha Allah taala laakiin qaybta ugu weyn oon rabo inaan ku dhiirigeliyo ummadda reer Mandera oo idil إن شاء الله ميلا جوكتامبو قرآن هلا أخريو الله برين هلا قالوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته